هدي أول فورنايت أو دلني رضا بيشان أي كيف هذي سنجرين أو يرنجرين وأمد حافران أو عيدو البيس كي منجرتي هذا وانو تشرنا وشربانو قال لي أما كل ميانو تاجر أما حس بيضا كلا قرن كانوا تاجرني دمت غير كوي حي كوترتو يعدي وحوا قالوا بيو حلقة بيشان يعني إن كلنتها بندا وضيال إن واحد كشور دواتان برمامج كيني حوك سيدي وتطبات كي هالمركب بحا تلفيشن كعالمي جاي سي بي اي تطبات كي برمامج كي واحد نوغو ديارة سكرير رابي وها حوغيه هوري موسبي حابدي وقتي تطبيو طوان كي اي معارض كاها بدحوينو إن سكرير سودو إن برمامج كي حوك سيدي سودو بروحا دين تفالتو قود نغسيسا إن دانيارتا يا سياسة وقتي حسبي ده بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا والحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا ولم يجعل له عوجا والحمد لله على حق حمدي والحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وري عول هذه البنك هجمة هذه علني يا ذكي يرمان ورباهن تا CBA برنامج كان ذكي صمر تقادين إن يرونا ديان يرصحه وحنها حقي جاركها أما يا جسمي حرط الحياة حسب كل مية لا بد يكون أفريقيا لا بد صدحيتهم لا يحيي كهري سياسنا ذوي دي سي آه لأن يرضى السياسة ده run haanti horta marka koowaad waxaan doonaynaa in isla garano dhalinyarada waxay awoodooda iyo halka gaarsiisan yihiin waxaan noqonay dhalinyaradu inay tahay xaqlayaasha dhabta ah ee mustaqbalka wadan walba dhalinyaradu inay yihiin hantida guud ee qaranka dhalinyaradu inay yihiin jilayaasha horseedka isbeddelka iyo geedi socodka hanaanka dhismaha qaranka marka doorka dhalinyarada ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliland run haanti marka laga hadlo dhinaca xisbiyada aad iyo aad bay hooseysa een laana qaabka ay xisbiyadeenu u dhisan yihiin oo nidaam qabiliye ah iyo waxyaabo far badan caqabado badan oo jira dartood een dhalinyarada aad iyo aad bay inkastoo muddooyinkan u dambeeyay inay soo kabcayso een doorka siyaasadda ee dhalinyaradu hase yeeshee hadana halkii la doonayay wali ma gaarin marka dhalinyaradu aad iyo aad bay dhinaca een ay awl ugu fiican yihiin imika een sikriye waqtigii ololaha een ka xisbi kulmiye waxaad aad ugu ololeyn jirteen inaad dhalinyarta chance badan siin doontaan bal ka waran imika xukuumadda ee madaxweynuhu galwadeenka ka yahay iyo sidoo kale dhalinyarti doorka imika qaadatay bal ka war waxa weyn horta waa runta een xisbiga kulmiye wuxuu ku soo een baxay isla markaana ay ahayd himiladiisu in ay dhalinyaradu door weyn ka qaataan een siyaasadda een 2019kii markii uu guuleystay xisbigu een sideed sanadood oo mucaaradada dadkii waqtiga tacabka badan xisbiga soo galiyay ee la soo kifaaxay xaaladii adka kala soo gudbay dhalinyar bay ahaayeen een madaxweynihii hore ee Soomaaliland madani Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo runtii abaal cilmi ka sameeyay dhalinyartii oo marka saaxada ku cusbayd oo markii noogu horeysay dhalinyar la magacaabay ahayd oo dhalinyar badan ah oo agaasimiyeel guud u badan ayuu ku soo daray een xukuumadda een madaxweynaha ka dambeeyay imika talada dalka ee Muuse Bihi Cabdi isaguna een runtii halkii madaxweynaha hore ay u badnaayeen agaasimayaasha guud madaxweynahan wuxuu isku daray agaasimayaasha guud iyo maxaa la yiraahdaa een iyo wasiirada oo runtii xukuumadiisa marka laga reebo ilaa 6 qof ilaa 7 qof inta kala dhan waa dhalinyar buu badan yihiin een marka wax halka kaga dareemi karta xisbiga kulmiye waqtiga uu yaani dhalinyarada in rool badan ay ku lahaayeen isla markaana xisbigu siiyo chance fiican dhalinyarada marka een taasi xisbiga kulmiye ololaha wixii ku galay waxaan maleynayaa wuxuu ka dhawayay taasi jirtee in dhalinyarta uu chance in dhalinyarta chance siiyay oo matalan wasiirada ugu badan maanta een xilalka haya waxa u badan een dhalinyaro commissionerada imika matalan Xuseen Badhaani iyo niman kale oo badan oo kamid ah commissionerska een imika commissionka ku jira een hay'adaha madaxa banaan inta soo wadaa dhalinyar weeyaan marka een waxaan soo karaa xisbigaasi uu ballanqaad ka xaga dhalinyarada aad iyo aad buu ugu weyn ugu wacan yahay laana uu ku macaashay marka bixii kale loogu gudbi doono baan u maleeyay in aad een ay noqonayso marka een taasi waa fursad soo baxday bay noqotay dhalinyaradana looga faa'iideeyay xisbiguna uu siiyay fursadooda xaq u lahaayeen
أي وي سكري واحد شرتا وقت بدون بدي حسبيان سو هذا حق المليار تا بالكورن دعدوين كي وقبض نايا كصومرة أنت يا ذا هيد حسبيان كا أنا بحس بكل ميات كم بذا هيد إن دعدوين كل الله ياب كبضنا بالمن لو ذاكرتا إن برضو سؤال يا دي مهمة إن سيدة بحاول حول كستول قبانيا وحي الله ذا هاي إن وحيابا من مريقاقا آن كدمان إن وحصوص راب إرهات راب كبو سمقونيا وحيابا بضن بحر ترنتي عويلو آن اللو بكرين وقت إن كتش ريسا حدا إن حسبيقا إن يهوليهي سولي بان كعان تكوها يشغلا إن يعني وحيابا مركز أدو كليا أد ميل شوكتو أد سويدين سو سولان سو طلو حان سيدة محيويهين أياد أركسا waxyaabii ugu yaabka badnaa waxay ahayd aniga oo markii hore dhalinyar ahaan aan waheen dhalinyartii xisbiga ee waqtigii 2007-2008 ee xisbiga iyo nidaamkan siyaasadda iyo qaabka xisbiyadu shaqeeyeen dibadda ka joognay markii daban system-kii baa lagu aaminay oo kamid noqonay dadkii hawshooda oo de shirarka ugu waaweyn ee lagu jaray oo buuxda qaranka iyo waxyaabaha qaranka loogu talinayay ka qayb gelinay ama aan ahaade qofkii minutes ka qaadayay ee dhinaca xisbiga waxyaabaha ugu yaab badan hadaan isla media laba ka taabo een doorashadii 2012kii sanad yaani 10 sano ka hor ayaa waxa dhacday xisbigu batii urada la furay kadibna waxa dhacday een gudoomiyaha xisbiga oo ahaa madaxweynaha maanta talada dalka ee Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu doonay xukuumadii xisbiga waqtiga wuxuu yiri dhixiyay gaab baa yar jiray oo xukuumadana dhinac way ahayd een xisbiguna dhacyadu hadana isku xisbigii kulmiyeen ahayd hadana politically waxa yar aad dareemaysay in kala la in yar kala duwanaansho uu jiray marka wixii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa een nin odaya oo wasiiradii xukuumadan Muuse kamid ahaa oo imanka nimanka xilka laga qaaday ku jiray oo nin aanan jeclayn kulli qofka magaciisiin aan magac dhabo hadana kamid ahaa een xukuumadii madaxweyne Muuse ayaa 2012kii madaxweynaha gudoomiye xisbiga goostay inuu sameeyo een dib habeyn iyo maxaa la yiraahdaa xisbiga reform lagu sameeyo oo dardargelin howl xisbiga lagu sameeyo dadna aroor buu gudoomiyuhu soo garaacay oo ah madaxweynuhu wixii uu yiri een guriga ugu soo mar gurigan ku maray kadib xafiiskii baan waxaan isla yareeyay xafiiskii baan tagnay liis uu dhiibay baan qoray liiskaas waxa ahaayeen xubno loogu talagalay inay noqdaan dadka een maxaa la yiraahdaayay xisbiga mustanbeedkana oo ahaa runtii rag waaye aragana ahaa oo loogu talagalay in xisbiga dirdir geliyaan howliisa haddaan dhowr nin ka xuso allah naxariista waxaa ka mid ah ibraahim axmed haybe ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyay ibraahim kacaan loo dhaniyey waxaa ka mid ah ilaahay cimrigii caafimaadka u barakeeyay maxamed cabdillaahi cabsiiye oo isagu iminka nool waxaa ka mid ahaa isaguna ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyay xasan mawliid xubno badan oo caynkaas dadna madaxweynuhu ninkana kuu sheegay ku daray liiska ninkaasina wuxoogay wuxuu ka rajaynayay xagga xukuumaddii madaxweyne Siiraayo ayuu xil wasiirnimo ka rajaynayay oo madaxtooyadu yar tagtigi jiray dadna waxa dhacday ninkii madaxweynihii uu yimid oo gudoomiyey xisbiga uu yimid markaas uu yiri waxaa laga yaabaa dhakhtar inaan u baxo marka liiska aad ugu dartay waxaan kaa codsanayaa inaad iga reebto isagoo iska ilaalinaya in liiskaasi uu ka galaafto wixii uu ka rajaynayay xaggan waayahay buu ku yiri gudoomiyihii uu ka saaray nin odayo kale uu ku bedelay saddex isha kadib ayaa madaxweyne qaranka madaxweyne Siiraayo waqtigii maxaa la yidhahdaa xisbiyadii howlahoodii madax taabashadana ay bilaabatay ayuu habeen habeenada ka mid a hadlay wuxuu yihi dhammaan golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo agaasimiyaasha guud iyo cid kastoo xisbiga kulmiya ah waxaan halkan ku farayaa in si toose si dadbanba loola shaqeeyo xisbiga oo howlaha xisbiga la dirdirgeliyo aroornimadii markaan xafiiska yimid waxaan imid xafiiskii oo meel allaale meel baabuur la dhigo oo baabuurta g t da ahayn awoldeena soo agmari jirin meel walba iyagoo ay buuxaan ninka odayga ahaa maalintaa naga cudurdaartay oo xafiiska gudoomiyaha xisbiga hortaagan oon weli gudoomiyeyna iman xafiiska ayaan soo galay ninkii baan arkay oo xafiiskii hortaagan waa ninkii cudurdaaranayay markaa ka cudurdaartay inuu halkan u baxo waxyaabihii igu la yaabka badnaa horta taas qayb bay ka ahayd oo de yacni madaxweynaha maanta Muuse meel la kala qabsada la laayay shalay bay ahayd markii layslahayaan lagugu ag arkin oo dee waxa weeyaan majarahana dirra kale ay ahayeen marka taasi dhacda ahayd dhacdadii ugu la yaabka badnayd ee kalena waxay ahayd 2013kii taasina maalin baan hoteel guuleed soo galay 10kii subaxnimo
نمان أضيالة أو أبتيادة أو بادان أيان سلامي دينا نين كميدا أيا قعان تسايس كي يلي أد بانو قعرو درنتي نين كاسي يقول أبتها ديقا ما هي قعان تاو دميل كالي قادا عيد كالونان رالي كالاهين سوغو مركاو جيدا قدومي يحسبقا أد بان أرين تاو قعرو دي نين اللي هون حرستا كميدا دادكي ميشة فديي أو المكا جيريو دي أيا عمام دي سي سارو أدير أرين تاسيانا ينا دافي سدا أهو آمس سيدوان كو أمسي أرنتي وان أد نكي إلا إيمي كمار كان أرقى إرقيس حبا يسكا كي بدلا يعني أن سقيف نماذا قف بنادي نادي هالكا وقادو إيمي حل ما هيا نكي نكي مي حل ما هيا لكن واحد عضي نكي لابد كوني شنك طبان كي ميركا ليلي مدحوين مصبيحي عبدو حويان مشرحي مدحوين حسبك أيو نكي عين كاها شخصيات كي وهرية أكفر يستي وكمن نغو يدد كي وديدي إلاليني ألها كبر أو يان أو عن كانوا قدوم ومشرحي مدحويني وحن تاكو كان الشكوين كانوا عاصم القصوين كانوا ساقات سقف المضي يعني دت كنا دت أنا ميسان كود يا هل كي تاجين مركز إيرتو يا قاب كي أقول رقمان إن أضياء بس أي هرت شرتة مركز وحياة بي يقول لي يبقى بدنا إن عقلو أي قصة مرة هرت وحياة بنا عاصا كمذا تحسن وحي إيش يموت سينا أنا أقول نقض قف أو أي سيسي إن أنا نقض قف كذا ورسالة وحياة بهكار كود، أو أنا دميري هبط صنن، أو أنا عايز أقف بين آذنا أنا بط صنن، أو كنت راح تجا سياسيين تيجي ده كان دليشو ده أنا بط صنن، لأن إن كاسم الله من غنصة، أدي أنا سان أوتو، مركع أقوله وحياة بيقول لي أبغى بناي سومر، أرتب قاسة كملها. وهي سكرية إن بضم بعض كل مية هاي، إن هذا واحد شراء إن حس بيجي إن بيشت كسر كده. سيقول مقالة هيد خرو حسب وش جايين حلبانكي دبده قصاري مركو حلبانكي صوب حد سكوب عشا هيدن هذا دبوا كل مية وقول نقضي بالعرين تا يذا كور والله أرتا عولو وحياة دبتوين كتيرين أنا الله يبان هاي كم تاي حسب يدو قاب كود سنين دد بتشرا حسب جاير غير قد قد حياة أو هذا يصير إيدو حلا صار إيدام حسب قوس الرئيسة amma reerka ay dal saara laakiin chain ba jira dad isku xira oo connector u ah xisbiga ee deegaanka dadkani ay ka soo jeedaan ama deegaanada wala karkarti wanaagsan yahay anigu ayaan daran warkay in beeshaan aanu ka soo jeedo oo xisbiga kulmiyo ka abtirsanaysay tan iyo aasaaska xisbiga inay waayaan fursadii ahayd ee inay iska soo sharaxaan ee la siiyo musharaxoodi ay xaq ugu lahaayeen in kaga tartamaan xisbiga kulmiye أرنتي أنا ودتك واحد كمذا هاي مبادئ حسب كل مية أمسن وآذي هذا مركز تاني حسب كل مية جوليستو أرنتي شعل وايا تعب هذا إنه يجي ترى مده حينا ما تتلاذ ذلك حيانا شخص يعني صور الشقيني أو أنت شعل هاي مركز تقول شيء سهيت نصيب دره لكن وحياة بها تري مسوي حكم ذا إن إيه الكاجي أما تدك يا مركز الله يهذا والله قطوري ماشي فرت السؤال وتفيدين سواء حنا سترو سدي وحي أنا وحد طبعا هذا صار ما يو إن حسب كا لكن بحويان إن حسبك تيسو هاي تنبيسو وحسبك واحد إيد صارك راه مركان أنا كوي يدتك إيه متلية أن أوجه هاي إن يدت كواليتي ليهين أو دت واحد أحسن كراه إن يهين لكن دت يجي دت سيد بفريا إن نن أو إيدا يو قدومي حسبك آه كنتي وحي وطاي إن نسقام بي على جلفت هذه وطاي مركان أنا إيدا واحد صاريا دت كديجان كي متلية حسبك كل مية شوقة ودت هكرضي دت كديجان وأنا ضد كل تجربة لي، إن متلادي أي حسب جو هي إن أي حسب جو قابل صناعية، نحن بنصبح عبدات كمان عنه، وشخص بناء ذلك كمذا، حق هي حقوق بعض الشيء كان كرتها، وحضرون كرتها بدي حبيبي. لكن سكري حلوان كل شيء مركم شرحها، إيش توصل مدحونو سجى قدومي كا حسب جا، إيش توصل مدحونو قاعدين أو وحاو هين ما دام بيشي سان عد بدن لبتهمين، سهاتي ودبو وصوب حي عد ليمي. لكن حتى صوته ديب هذا نوصل وصل ما شاء الله. هرت الأول سؤال صح أنا هرت ما مسني أن أنا تقفك أنت أتكت خانة على شيء قا. أن مسبي عبد هرت هون دقيقة أنا تتكنا كلا دقيقة أنا. سهل الجيلي سيء تايد إنه يسكت شرته. إن نية بتقولي بتقولي هي أن السجى يجي سيدو أنا قال الله بتقول نو ذي. لكن محمد حسن ما خلاه هو. دينا إنه المدير بيهم بعد شيء. أن مو سنين أوران كرا رش أن رير كاسو أوران كرا. een waxba ma tiidin oo ma qaadi kartaan horta maaha hase yeeshee waxa jira waxyaabo een
dadk lagu kiciyo oo dadka codka laga helo madaxweynuhu inuu diiday oo uu noo fursad siinay way cadahay sababtay doonta baan noqotay laakiin waxaan aaminsanahay hadii uu madaxweynuhu ay cid barashar saarta oo dadka xisbiga u matalay deegaanka aanay ahayn dad wuxuu wada dhacsan kara oo aanay madaxweynaha ku oran karin war doon kulli soo shaqeynay meeshan inuu wada leen xisbigana ma leeyahay hoggaankaygu baa tahay xaq aan ku leenahayna si ina tacab baa xisbiga naga jiray oo haday sidaa noqoto dad reer badan oo ku jiraan xisbiga lo qori tuuro markaas soo bixi lahayd oo loo dhan lahaa Muuse yiri in waxba cod ma haysana iska taga ayaa iman lahayd laakiin horta qofka wixii ku qabso waxa tara madaxweyne beeshi baan nahay dadkii kula joogay baan nahay meel kale kamay tirtamayn xisbiyada kalena godo baan kaga jirnayba Soomaad garan marka waxa weeyaan anu waxaan eeda saaraya cawlow dadka xisbiga noo matalaya ilaa imika iyadoo taa hor dhacdo dadkii xisbiga laga soo saaray meesha oo la yiri ma sharaxaadiinni ma qaadi kartaan ayaa ilaa imika waxa taagan oo meesha taala in ay dadkii matalayay ku qanaafsanayay magaca xisbiga kulmiye inay deegaanadii reerka oo abaareysan marayaan reerkii kumay soo noqonin may odhanin dee maxaa la yidhaahdaa xisbigii xataa lama soo xeelin reerka may odhanin wixii dhacay qalad bay ahayd ilaa imika lama odhanin sidii yacni biyo meel laga darsanayo kale ayay soo horyaaceen oo markaas imika deegaanadii waxay doonan ka akhriyeen kulmiye in cudun weydiisto xaqbu nuugu leeyahay madaxweynuhuna hadduu sharaxay xaqbu nuugu leeyahay dastuurka nuugu siino mar labaad soo sharaxo laakiin waxaa jira qiyam baa jira dadka dadka waxba dhex ka dhexeeya waxa dadka ka dhexeeya marka meel lagu tiiriyo ayay wax kalena hagaagaan imika tusaale ku siinaya beeshan inuu ka soo jeedo marka xisbiga kulmiye loo eego hoggaanka wax allaala waxaan ku leenahay ma jirto golaha dhexe I don't know wax ku jira laakiin marka laga hadlayo xisbiga hoggaan buu leeyahay hoggaanka sare xoogayihii guud guddidii fulinta xubnaha kala duwan ee maxaa la yidhaahdaa ee garabada ee kala duwan wax laala waxaan ku leenahay ma jirto haddana dadkii waxa madaxa laga geliyay xisbigay kulmiye waa waaba saxii xisbiga aynu ahaane xisbiga maxaynu ku ahaanna waa waxyaabaan isku maandhaafsannahay ee dadka maanta xisbiga matalaya iyo anigu aanu ku kala aragtida duwannahay markaana waxaan ku leeyahay meeshaad ka soo jeeday sikiriyow wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha amir waabiboo ka soo jeeda inta badan waxay ku celcelisaa in beeshaas ay tahay xisbiga kulmiye runtiina ay ku baraareen amba deegaanadii ka soo jeegday ay gaadhsiiyeen waxqabadyo ka xukuumadahan taasaad u aragtaa aduu waxa weeyaan horta cawilo waa su-aal muhiima horta waa inan halkan waxba badan iska horumarno maanta waxaa fiicnaan lahayd iyadoo nin yahay halkaas inan nin ii joogo aniga iyada waa walaashay weeyaan taan iskugu dhownahay weeyaan maanta hadduu inan halkaa ii joogi lahaa horta halkan islamaan naa soo gaarnay oo isla xisaabtan toosaan wada geli lahay waxyaabahan weli miidiyahana kama hadlaano mana badsado waxyaabahan u diidana waxaa ka mid ah kow bay ka mid tahay ciddaan xiiriyo aan xurmeeyo kow bay ka tahay laakiin walaashay haddii ay caqabad ku tahay danihii reerka oo mar kastaba ay xisbigii soo horkacayso xaqii xisbiga lagu lahaana aanay ka keenayn de way in la wada hadlo way keensanaysaa markaa yurub iyo cidda la mid ahe xilalka hayse kulmiye noo matalaysaba waanu la xisaabtamaynaa ama halisdiiwaan geliyo ama yaan laisdiiwaan gelinay dhallinyaradana waanu wada shirnay waanana wada hadalnay fadhina waa la iskugu imanaya markaa madaxweynuhu ama cid kale usoo dirsan oo codka usoo doonta yaa oo annaga xataa waxyaabaha ku anducoodaan waxaa ka mid a annaga xubnaha noogu jira meesha oo yidhaahdaan oo had iyo jeer ay ku celceliyaan aniga madaxweynaha kartidayda igu soo kaxaystay odayaalna imay geenin cid kalena imay geenin madaxweynaha marka madaxweynuhu annaga isagaana doortay isagaanu annagu u shaqaynaa qarankaanu u shaqaynaa reeruma shaqayna oo waxyaabay ku anducoodeen wax ayaan darro ah iyagoo annagu aban ka yeello madaxweynuhu tallaabada wax ku magacaabo sharaf bay ahayd oo dad aan isaga oday dabada ka wadin oo isaga u shaqeeya isagay dan u tahay qarankana waa u dan laakiin waxa ayaan darraa dadkii shalay sidaa lahaa inay maanta intay soo xarka xidhaan inay beeshii dhex yimaadaan oo ihaahdaan kulmiye aynu nahay madaxweynihii baa sharaxan aynkan war waa sax kulmiye waa la noqon karaa waana xisbi qaran waana la wada leeyahay laakiin kaalinta aynu xisbiga ku lahayn ma kaga jirnaa awooddii madaxweynaha maxaad u haysaa eed u geynaysaa maxaad hadduu madaxweynuhu maanta sharaxan yahay oo musharaxba noqdo maxaad u geynaysaad reerka uga qaadaysaa waayo shalay baad reerka u sheegtood ku tiri waa la ineeriyo madaxweyne wuxuu nagu yidhi waxba ma nihin oo dad cod la meydiidin ma teedin maantan madaxweyne baa idin baahan sidaa shalaydan lahaa war waxaa dadka in looga jawaabo laga jaahli saaray u baantay madaxweynaha iyo iyo xisbiga kulmiyena waxaan leeyahay xubnahaas waxay sheegteen inaad marka hore aanay odayaal idiin keenin boqolaal dadahoo idiin shaqaynayaoo xisbiga ahoo jiraana way jiraan oy dadkaas xaqirayaan oy ku taagan yihiin
marka waxaan leeyahay madaxweynaha waqtigeena inay ka lumin in sheekada mala awalana inay kaaga sheekeynin dadkan waxa lagu yiri madaxweynuhu wixii idin ku yiri waxa laala waxa tihiin ma jirto dadkii xaqiiqada runta u sheegi lahaana xisbigii hadda maanta aqmarto istaraax xisbigii tag way madoobaanayaan wax oranayaan muxuu meesha ka qabanayaa waxaan wax ku haystay moodayaan marka cawlow een deegaankaygu horta waa sida aad sheegtay kama sharaxnay een xisbiga kulmiye een xubnaha mitalaana waxa sheeganeen shan sanadood madaxweyne Muuse xilka hayay inay ku yimaadeen kartidooda oo madaxweyne Muuse kartidooda ay ugu shaqeeyaan oo odayaal la aan u keenin maantana odayaal bay doonayaan iyo dhalinyarada inay wax aan jirin uga sheekeeyaan een maxamed xasan saciid bay noqotay maxamed xasan saciid tolkii buu ku soo dhex dhacay oo la soo riyay ilaa maalinka maantana meel uu joogo lama garanayo dadkuna tala iyo mid bay wax ayaa wax la isugu yahay in la wada tashado kaah baan ku dhex arkayaa markii ugu dambeysay oo maalin xaflad joogay marka een maxamed xasan wallahi wax badan halkan ka oran maayo leena waxa ku filan ba ninka inta tulkii dhex yimid yiri waa la soo eriyay ee tulkii yar iyo weynba loo kacay ee codkii la siiyey een maalintu dhaqaaqay inta qof ku soo noqdayaan oran waniyo maxaa bal ila taliyo maxaa yeelaa siyaasadeen xageen u rarnaa aan oranin in maanta in la baafiyaanada inteeday ku gaadho waa la sugayay marka haddii awal furnayd oo dhalinyarada beeshan ay ka faa'iideysan jireen oo odhan jireen waa madaxaa furan oo cid walba iska iman jirtay adeer waanu tashannay oo shir baanu galay ama kulmiyaanu taageerno ama xisbiyada kale qarankaanu taageernay danta reerku wixay ku jirto iyo ciddii wuxuu ogolanbay wax la qaybsanaya way ugu dambeyn in si kariya maadaama tahay nin dhalinyaraa waxaad la geli doonaa kolay doorashooyin bal ka dhalinyar ahaan maxaad dhalinyarta usoo jeedin lahayd ugu dambeyn waxaan dhalinyarada usoo jeedinayaa reer somaliland dhalinyarada horta ilaa imika ismaan qoosana roolka ay leeyihiin waa anigan kule waa jilayaasha horseedka isbeddelka iyo geeda socodka hanaanka dhismaha qaranka waxay door weyn ku leeyihiin xallinta khilaafaadka waxay door weyn ku leeyihiin xasiloonida siyaasadda had iyo jeer dhibaatooyinku markay xasilooni darro siyaasadeed dhacdo cidda ay saamaysay waqtigoodu baaba'a waa dhalinyarada imika waxaad arkaysaa rag fara badan oo waqtigii dulcad la tegay kaaga sheekeynaya haddii dalku nabad ahaan lahaa oy waxbaran lahaayeen inay fursado fiican heli lahaayeen halkan maanta ama askarta ku jiraan amaay xoogsatada murqmaalka ay yihiin dadkii dalkan usoo halgabay intii ka soo hadhay waxyaabaha isku canaantaa waxaa ka mid ah ama intii dagaaladu ka barakiciyeen iskuulladoodii iyo waxbarashadoodii waxa inta badan isku canaantay waxa weeyaan ooni haddii amniyo nabad jiri lahaayeen waqtigii oo dowladdii siyaad bartay dowlad hagaagsan noqon lahayd dee qaxan iyo waxaanba fursadaha iyagu meel lumeen kuwa haddaba maanta haysta fursadda ee fursadday dadkaasi waayeen maanta haysta ee reer somaliland waxaan horta kula dardaarmayaa nabad meel ka sokayso oo wax lagu noqdaa ma jirto horta nabadda ayaa horta muhiima waxay noqotata siyaasadda waxaa ku jira ku takrifal awoodaha dhalinyarta lagu takrifalo waa la caayaa dhalinyarada nimanka siyaasiyiinta ee xisbiyada iyo ururada wataa way caayaan intay shan sanadood ka maqnaadaan oo aanay soo eegin ayaa meel yar marfash looga furaa oo lagu yidhaha halkan ku qayila isku abaabula degmad heblaayeenu nahay oo caynkaasoo waa sidaa waxaana la adeegsadaa madaxa dhaqameedka reeraha waa dadka dadka dilina waa kuwa ee maxaysatada ah ee waxa weeyaan reerkay doonaan ha noqdee dhalinyarta magacoodii karaamadoodii dilay ee maamuuskoodii iyo sharaftay lahaayeen iska qaaday waa waxa madaxa dhaqameedka la yidhaahdo ee 24 saacadood luuqadda xunee liidata la taagan miidiya marka waxa weeyaan dhalinyaradu waa ilmada reer waxa weeyaan somaliland waxay wax ku tahay waa dhalinyarada had iyo jeer madaxweynaha iyo dadkan meesha danaynaya doonaa waxay dhahaan dhalinyarada wax ilaashada isku duubnaada waa run midnimada iyo wada jirka ayaa wax lagu noqdaa dhalinyaradu inay mustaqbalkooda ilaashadaan in maxaa inoo dan ah ay ku fikiraan baa ka wanaagsan maxaad sidaa imika waxaa dhacaysa had iyo jeer waxyaabaha intan ururada la furay aan la kulmo waxaa ka mid ah yay wax ka dhici karaan hebel baa lacag sitay iyo hebel baa lacag haya ayaan had iyo jeer maqlaa war lacagta waa lagu siino laba ceshaad qayili in abidkaana kaasaa ku cunaya intuu ku siiyu kaa matajin 10 jeer isla xisaabtan la heli maayo waxba la heli maayo intay waxaan sidan yihiin marka waxa weeye inaad cawilow anu aad iyo aad baan horta uga murugoodaa sidaan ay wax u socdaan iminka dhibaatooyinka abaaraha ee jira cid qiimeynaysaa ma jirto dadkii kombyuteraa lagula yaaca waa la diiwaangelinayaa dhalinyaradii iyadoo meelaha bilaa camal ah ayaa inta lasoo ururiyo leeyahay ree hebel baatiino abtirsada oo
een weydii kaasoo isdiiwaan galiyo oo doorkii hore inuu hadnay tan xaribayno war waxaan idin leeyahay haday 100 xildhibaan idii soo bixi lahaayeen ya haday 100 xildhibaan idii soo bixi lahaayeen sida aadmiga tiinu baad ahaan lahayd een haday idin ka maqan yihiin waxba kuma qabtaan oo weydii ka imi kaba suuqay iska jooga marka dhalinyaradii ay xildhibaanadu u soo bixeen baa garanaya oo firteeda eedayay maanta meelaha kale kuwa aanay u soo bixinna kuwa sabar nastay oo aan cidna tuhmin waxaan leeyahay anagu mid baan u lahayn oo kiina waa aniga kula deeyaa waa meel alaale meel u jooga ma jirto een waana wada caynka een waxaan leeyahay marka aan u soo jeedinayaa halkan aan uga soo jeedinayaa dadka matala reeraha ku matala ama deegaanada ku matala xisbiyadu xisbigu doono iyo ururku doono waxa noqday war ilaahay baan idku dhaariyay umadiina waxa saxda oo sheega meesha yaala ka daaya qiyaamada madaxoodaad ku macaashtaan islaan reemiyiho miskiinaho dibnahaasi dildilaaceen ayaad u tagtaan oo intaad hoos timaadaan heblaayo madaxweyne inu dooranana maxayba inoo imanaya wasiirra inu dooranana xildhibaana inu dooranana war dadku waa dad guba deegaanada ay ugu tagaanba iyagoo neefafka yaree bakti ay haystaanba u qalaano suuriyeeyaan marka waxa weyaan horta walaad sirru waa sirata wisra okraa buu ilaahay leeyay nin walbo la xisaabin doonaayo ninna dembigiisa cid kale loo saari maayo kuwa khaayimiinta intay dadka u tagaan deegaanadii intay ugu tagaan een ka dul odhanaya diiwaangelinta qaata oo maxayga wada dadkii oo bakteeya waa ceeb weyaan wax laga xishooday tahay marka inaad sida wani ka wanaagsanaan lahayn dadka xisbiyada reeraha u matalaya iyo deegaanadu hadday ku xidhan yihiin oo ay ku noqnoqonayaan oo ay la soconayaan dhaliishan iyo eedan aan maanta sheegaya may timaadeen dadkana waqti badan ba lama geliyeene isdiiwaangeliyo keliya ku filan lahayd oo commissionka doorashooyinku ay yidhaahdaan marka cawlo taasi waa sidaa tawadayaal intaa waxay noogu soo afmeermay barnaamijkeenii xogside oo marti noogu ahaa sikiriya raabi anigoo cawl cadamiya iyo sidoo kale ayaala ismaaciil oo xagga kamaraddii noo joogay v m laadee dhammaantiin iyo dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa